برسابك غوبالك هود أحمد عقاير أيا سفر وعيقلين تاه كوماري ديغان نكاترسان غوبالك سرار برسابك غوبالك هود وحا ودردرقل يسيدي لسيه كاشان لها قادة شادة كاركة ديوانقلين تاه برسابك غوبالك هود وحا وكولن بلان لقاتي مامولك دقندو اوغ دالين يرادا هاوينكا عقاشا يوح قردك كودقن مقالدو اوغ كولن كاس أيا عامي دي رادا لغو سارا يو انددك لغو عيقليو إني قاتان كاركة kuumi aan baan gudbinayaana waxa weeyaan fariinta ay soo raagneysa haday tahay xisbiyada qaranka haday tahay xukuumada haday tahay commissionka haday tahay ciidamada amniga laga wada qayb qaadanaya baaxad weyn leh ee ah macnaheeda isdiiwaan gali muwaadin muwaadin isdiiwaan gali muwaadin fariintaasi xisbinimo ma leh mucaarad iyo maxaafid ma kala leh وحويان حقوق دي قفكو لها قفك استيوان قلوايا صدح حقوقات بولو منايا حقوق دي كواد وحويان تيم وادي نمدا اينا دنسو من لاندر احتهاي ونوشاهاي ودك تشوكتاتهاي اياد مركا وقوه رئيسا مركا استيوان قلسيد اياد هليس حقوق دي لباد وحويان يدونا تاد قفكات شعشاي مالي تاي دورشان نغطو سيداد ugu heedisid qofka doonaysid in wax ku qabto ama aad jeceshahay ee mustaqbalka dalka iyo dadkaba wax u taraya aad ugu heelin lahayd ta saddexaadna waxay ka caawinaysaa regionka ama deegaanka aad ku nooshahay populationkiisu intu yahay oo resourceska ama khayraadka wadanka ama miisaaniyadda dalka lagu jeheeyo cid waliba inta ay leegtahay waxaan doonayaa in aan iyadana yara sharaxo 27ka bisha waxa ka bilaabmaysa gobolka Saraar iyo Togdheer iyo degmada Eelafweyn iyo degmada Garadag runtii gobolkii aan masuulka ka ahaa si fiican bay suud diwaan galiyay si fiican oo qaatay kaararkii gobolka Saraar waxaan rajaynayaa iyo degmada Oog inay codkoodii laba laabaan way codkooda qaataan waxa laynu ku qiimeynayaa waa codkiina waxbarashadiina lagu qiimeynayo wax lagu qaybsanayo waa codkiina ka caafimaadka wax lagu qaybsanayo waa codkiina faa'iidooyin fara badan ayuu leeyahay intaan doonayo maartay inaan ini gaarsiiyo in la wadaago waa inta maamulka degmada Oog cuqaasha iyo waxgaradka ayaa iyaguna barasaabka gobolka Hawd ku amaanay doorka wacyigelineed ee uu ka qayb qaatay degmada Oog ee gobolka Saraar sawa ka soo galay qori dheere Oogna soo gaaray saaka hadafkiisuna uu ahaa in markii gobolkiisa ay ku horeysay diiwaangelintu markii ay dhamaatay inuu deegaamada ka soo jeeday u maro wacyigelin iyo inay dadku diiwaangelinta u diyaar garoobaan annagoo maamulka degmada ana iyo cuqaasha degmada iyo odayaashana waxaan ku taageereynay in aanu baaq ka wada jeedina halkan deegaamadan diiwaangelintu barimooye saad dambe ka bilaabmayso in dadka wacyigelin wacyigelintu waxay ka mid tahay dadka haddu wacyigelin waayo wax badan baa xumaanaya ujeedada iyo hadafka shirkan loo qabtay saaka waxa weeye in dadka la yiraahdo u diyaar garoobaad iyo gudaheeli ilaa iyo muxuu barkadii ali xirsi oo jiidana waa soo marnay intaana dadku baanu lahayn war way karka qaato oo sidaa u qaato oo sidaa weeyaan oo dantiinna weeyaan oo dantiinna weeyaan tan la kala leeyahay maaha waa hawl cid waliba leedahay nin dhalinyara nin waayeela nin wadaada mid walba oo la wada leeyo waa masiirkii degmada iyo gobolka taa iyada markaa sidaa aada noogu faahfaahisay ee aada noogu timiya safarka dheer u soo gashay ilaahay baa mahad leh waanu kaaga mahad celinaynaa taa iyo mid lamidana waa lagaaga barto waa lagugu soo dhaweynayaa saaka markii naloo kaa sheegay la yidhi guddoomiyii baa maray Axmed Ciga dee waxaanu nahay waan lidhi dee waa ninka keliya ee degmada iyo gobolka mar walba ku soo noqnoqdo ee sida ay tahay wax ugu sheega deegaankeennan ilaa adigu saddex gobol Togdheer iyo Sanaag iyo Soolshaynin waa laga guuro dadku gaashaan ma jooga dadku wuxuu joogaa Darnood waxna Budlaan bay galeen haddeerna waxaa laga wareegay Sanaag oo waxa la qabtay xanig iyo wareeg marka arrintaasi dhibaato inagu haysa laba maadi labadaba waa codsayna
waxaan horta inay nagala qayb qaato dadkaasi loo soo rari lahaa oo de aan linugu sii daynin mid kalena waa codsaynaa oo de dadka intaa ku kala quban waxa loo baahan yahay example waqtiga in loo kordhiyo waqtiga diiwaangelinta in loo kordhiyo ay commissionka waxaan ku codsaynaa in ay noo tixgeliyaan maadaama dadkii uu gobollada ku kala firirsan yahay oo aanu deegaankii joogin dadka halkan jooga waa dadkii tuulooyinka jooga iyo magaalooyinka laakiin wax allaale wixii reer guura aha saddexda meelood bay u qaybsan yihiin qof kasta wuu u baahan yahay kaarka wuu u faydaya anba faydnaya waxba ay farin buuyin wuu u faydaya qof kasta inuu kaarka qaato waana qaadanaynaa waana u howlgelinaynaa haween iyo dhallinyaro iyo odayaal iyo islaamo mid kasta waan ku wacigelinaynaa yaasiin baaldahab telefishanka saab tv magaalada oog